kusoo dhawaada warkabka duurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombelka furada warkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog filla Soomaaliya oo sheegtay in Axmed Madobe ku guuleystay hase ahaatee Axmed Madobe oo guul weyn ka gaaray filla Soomaaliya isla markaasina qorshaha ay ka damacsan tahay shirkad dhowso mareeb dhabarka ka jibiyay iyo shirkii oo dib u baaqday qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog qoraal filla Soomaaliya ka soo baxay oo muujiyay in Axmed Madobe uu kaga adkaaday dagaalkii uu la galay dawladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa u muuqda mid guul ka gaaray dagaalkii kala dhexeeyay dawladda federaalka Soomaaliya kadib doorashadiisii sida uu muujinayay qoraalka soo baxay filla Soomaaliya xiisadda ka dhalatay doorashadii Axmed Madobe ayaa waxaa si rasmi ah u soo afjaray filla Soomaaliya oo iyadu sheegtay bishii lasoo dhaafay dhexdeedii in Axmed Madobe uu aqoonsatay madaxweyne ku meel gaar ahi halka ay shalay taasi beddelkeeda ay caddaysay middaasi oo muujinaysa ifafaalada guusha Axmed Madobe filla Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Axmed Madobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland taasi oo ka duwan go'aanadii hore iyada oo ugu adeegsan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland isbeddelka filla Soomaaliya Axmed Madobe ayaa imaanaya kadib markii kulamo albaabada u xiran yihiin uu la qaatay madaxweyne farmaajo ka hor furitaanka shirka dhowso mareeb ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada oo xalay ilaa habeenadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku wada shirayeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hore ugu fashilantay tallaabooyin ay cadaadis xooggan ku saaraysay Axmed Madobe kadib markii ay ku guul dareysatay inay saameyn buuxda ku yeelato doorashada uu ku soo baxay si kastaba ahaatee filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo Kayra ayaa iminka isku dhiibay Axmed Madobe kana codsaday in arrimaha filla Soomaaliya ee dhowso mareeb uu si buuxda u aqbalo hase ahaatee waa u diiday sida ay ogaatay calaamada media isbeddelka mowqifka dowladda federaalka ee Axmed Madobe ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaal ay madaxda dowladda la tageen dhowso mareeb kuwaasi oo ay uga hortagayso burbur ama waji kabax ku yimaada shirka wadatashiga ee dhowaan ka furmay halkaasi filla Soomaaliya ayaa u muuqata mid qaadatay guuldarada dagaalkii kala dhexeeyay Axmed Madobe middaasi oo ay uga dan leedahay qorshaheeda ku aadan doorasho qof iyo cod ahi ee saaran miiska wadahadalka ee shirka dhowso mareeb si kastaba ha ahaatee haddii ay iminka si buuxda u aqoonsatay Axmed Madobe isla markaasina ay damacsan tahay doorasho qof iyo cod ihi u ogolaada hase ahaatee shirkii ayaa gabi ahaanba burburay dhinaca kale war iminkana soo gaaray shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo dib u dhacay isla markaasina isfaham ka dhici waaya halkaasi hase ahaatee xaaladdu waxay maraysaa washwash wararka laga helaya magaalada dhowso mareeb ee caasimadda galmudug ayaa sheegaya in dib u dhac xooggan uu ku yimid shirkii madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo la filayay inuu maanta ka furmo gudaha magaalada dhowso mareeb sida ay ogaatay calaamada media waxaa weli socda kulamo gaar-gaar ah oo u dhexeeya labada dhinac si xal loogu gaaro isfaham waa weli u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka maadaama madaxweyne farmaajo uu ku taagan yahay doorasho qof iyo cod ahi uusan marnaba kasoo degi karin hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada dalka ay taagan yihiin maya 200 oo cisho ama 199 cisho ayaa ku hartay sidee u qaban kartaa sidoo kale waxaa xalay dhowso mareeb ka qabsoomay shirar u dhexeeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne goboleed kuwaasi oo lagu ballamay inay sii socdaan inta la isaga soo dhawaanayo iyadoona shir weyne uusan maanta furmi doorin hase ahaatee halkaasi qorshihii madaxweyne farmaajo uusan u soco karin qodobka aad la isugu hayo ayaa ah nooca doorasho ee la qabanayo iyada oo ay dowladda doonayso gaar ahaan madaxweyne farmaajo in la aado doorasho qof iyo cod ahay halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban oo isla markaasina heshiis lagu yahay arrintani ayaa cakiraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyada oo maalmo badan ay ishor fadhiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe balse ma jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la gaaray taasi oo saluug xooggan laga muujiyey si kastaba ha ahaatee ma cadda xilliga rasmiga ah ee furmaya shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka kaas oo looga hadlayo doorashada 2022 isla markaasina madaxweyne farmaajo mowqifka ama meesha uu ku dhego ay macquul tahay in lala gooyo mooyaane oo marnaba kasoo degi karin hase ahaatee Axmed Madobe oo iminka xaniinyo waaweyn sii yeeshay maadaama dowladda filla Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay isla markaasina uu kaga guuleystay dagaalkii ay kula jireen ayaa iminka waxaa laysla hor fadhiyaa doorasho qof iyo cod ah aqbala iyo ma aqbalayno si kastaba ha ahaatee arrintani way cakiran tahay wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii mar kale war ka soo baxo filla Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo ku kulansan dhowso mareeb
ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo mar kale iska gediyay isla markaasina go'aankiisii bedelay mowqifkiisii nooca doorasha hase ahaatee waxaa laga yaabaa inuu si weyn u dhabarjibiyey maamul goboleedyada dalka isla markaasina uu ka bansheego maadaama wasiirada uu ka hor yiri waa inay doorasho xilligeeda ku dhacdaa ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa bedelay mowqifkiisa ahaa in doorashooyinka soo aadan lagu galo hanaan ay ka wada heshiiyeen daneeyayaasha siyaasadda sida ay calansida media ogaatay hase ahaatee horaantii bishan uu wasiirada ka dhex sheegay in doorasho ay xilligeeda ku dhacayso khayre oo aragtidiisa tiro laba jeer ku caddeeyey kulanka golaha wasiirada ayaa tan iyo markii uu ka degay caasimada galmudug ee dhuusamo reeb ka shaqaynayay meelmarinta damaca madaxtooyada filla soomaaliya wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shirar gaargaar ah ee dhuusamo reeb uu kula yeeshay hoggaanka hirshabeelle iyo koonfur galbeed uu soo bandhigay in ay taageeraan qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ee madaxweyne farmaajo isla markaasina ay ka soo horjeestaan qolada kale oo ah madaxweyne dani iyo axmed madoobe kulamadaasi ayaa dhacay maalin kadib markii madaxweynaha galmudug puntland iyo jubbaland ay garowe u tageen aaska madaxweynihii hore ee puntland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee dee qaranka soomaaliya dhowr ilo wareed ayaa u xaqiijiyay calansida meediya maxamed cabdi waare iyo cabdicasiis lafta gareen aysan soo dhoweynin dalabka kaga yimid ra'iisul wasaare khayre oo ah in madaxweyne farmaajo mowqifkiisa ay taageeraan khayre ayaa ka laabtay hamigiisii ahaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dalka ilo wareedyo lagu kalsoonya ayaa xaqiijinaya kadib markii uu ogaaday in ay adag tahay in loo doorto xilka madaxweynaha maadaama saaxadda siyaasadda looga bartay khiyaano joogto ah ayna adag tahay in la helo cid aaminayso siyaasiyiinta iyo shacabka dhuusamo reeb ayaa sheegay in ay rajaynayaan in hadalladii hore ee ugu soo yeeray ra'iisul wasaare khayre ee ku saabsanaa doorashooyinka ay horseedi doonto isbeddel marka la isugu yimaado dhuusamo reeb filla soomaaliya ayaa si ku celcelis ahi u sheegtay in ay doonayso in codbixinta 2020-2021 ay noqoto qof iyo cod balse maamul goboleedyada oo ku shiraya dhuusamo reeb waxay horaantii bishaani julaay isku raaceen in ay arrintaasi dhici karin habay yaraatay macquulaysan ahayn dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in habka lagu aadayo doorashooyinka soo aadan ay noqon doonto heshiis siyaasadeed oo laga gaaray ama doorasho dadban sababaha loo cuskanayo in doorasho qof iyo cod ahi aysan dalka ka dhacaynin ama ka qabsoomi karin waxaa ka mid ahay dastuurka oo aan la dhammaystirin amniga al-shabaab oo dhul badan haysato iyo shuruuc aan diyaarsanayn isla markaasina in badan qabyo ahay maadaama xilligiini oo gabaabsi yahay madaxda dowladda federaalk soomaaliya ayaa u muuqda in ay bilaabeen olole siyaasadeed oo ay taageero ugu raadsanayaan qorshahooda doorashada 2020-2021 si ay weji gabax uga badbaadiyaan shirka guud ee dhowaan bilaaban doona hase ahaatee subaxani ama maanta ayaa laga yaabaa inuu si rasmiya shirka u furmo hase ahaatee haddii uu furmo shirka iyo wararkii ka soo baxa calansida media ayaad ka daawan doontaan fadlan nala joog dhinaca kale guri ku yaala degmada xamarweyne oo xalay ku soo dumayay khasaare ka dhasha halkaasi dhismo ku yaala degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa xalay fiidnimadii soo dumay waxaana burburka gurigaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid maalba leh gurigani oo ka koobnaa 3 dabaq ayaa ku yaala agagaarka masaajidka marwaas ee degmada xamarweyne waxaana deganaa qoysas shacab ahay dhismaha oo ahaa mid qadiimi ah ayaa qayb ka ahaa soo dumay burbur xooggan ayaa ka dhashay waxaana goobtaasi laga qaaday dad badan oo dhaawacyo qaar kalena burburka ayay ku hoos jiraan ayuu yiri goob jooga halkaasi ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta shaqaalaha ka socday waaxda gurmadka degdeg ah ee gobolka banaadir iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa la sheegay inay gurmad u sameeyeen qoysaskii uu ku soo dumay gurigaasi khasaare dhaawac badan ayaa la sheegay inuu soo gaaray dadkii uu ku noolaa dhismaha soo dumay isla markaasna ilaa imanka aan la xaqiiji karin wixii khasaare rasmi ah halkaasi ka dhashay dhinaca kale shir jaraa'id oo lagu dhex qabtay fatahaadda webiga degmada afgooye guddoomiyaha shabeellada hoose ibraahim aadan cali najax ayaa kormeeray xaafadaha degmada afgooye ee ku fatahay webiga shabeelle ibraahim aadan cali najax ayaa xusay dhul ballaaran iyo xaafado ka tirsan afgooye ay samaysay fatahaadda aynu guryahoodii ka barakaceen 100 qoys saameyn weyn ayaa ka dhalatay fatahaaddii iyadoo xaafadaha degmada uu ku fatahay dadkii deganaa ay ka barakaceen waxaana dadaalkeena iskugu geyn doonaa xakamaynta fatahaadda iyada oo aan kaashanayno shacabkeena ayuu yiri guddoomiye najax waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax kaalmo ah oo lasoo gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadda isagoo xusay in maamulkiisa ku dadaali doono wax u qabashada dadkaas dhibaataysan dowladda federaalk soomaaliya maamulka koonfur galbeed iyo qaybaha bulshada ayuu ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan afgooye oo u xusay inay ku nool yihiin xaalad aad u cakaray isla markaasina 100 qoys ay halkaasi ka barakaceen